degmada Bareda ee gobolka Gardafu waxaa lagu daahfuray warshad cusub. Daahfurka warshadan cusub waxaa ka qeybgalay xubno ka socday wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Puntland iyo wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Gardafu iyo qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Gardafu. Gobolka Gardafu oo ah gobolka leexsan laamiga weyn ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo Soomaaliya ayaa hadda si dardar leh looga dareemayaa una wajahaya qorshayaal horumarineed oo dowladda Puntland ay hormuud ku tahay. Shacabka gobolka Gardafu iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ay ku garab taagan yihiin dowladdooda, sida warkan faahfaahintiisa uu degmada Bareda uga soo diray Yuusuf Saalax Maxamed. xaflad xariga lagaga jareeyay shirkadda korontada barafka iyo biyaha Bareda Group of Company ayaa lagu qabtay isla gudaha degmadaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Gardafu, heer gobol ilaa heer degmo, sabadoono, nabadoono, ururada dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda madasha bilaha shirkadda cusub sheegana sababta ay u asaaseen iyo in ay shirkaddu ka kooban tahay afar qaybood. Rumadaka ahayma ka ganacsadaan oo hamaal gashadaan, khayr bay keenayaan, allahu ka khayr baanu ka helay. Meesha aragtay hadda dhulka weyn aan qabsanay iyo intaan loo banaanbasho aan u rajaynaynaa in aan waadacsannahay. Warshadda biyaha waxaa naga dhiban inaan iyo caadadaha ka dhigno. Duqa degmada Bareda Siciid Yuusuf Diiriye madasha xafladdana kaga dhawaaqay laga bilaabo maantay in shirkadda korontada barafka iyo biyaha Bareda Group of Company ay furan tahay. golaha deegaanka degmada Bareda ahna duqa degmada Bareda in warshadda barafka iyo korontada siisa degmada Bareda saacadda ay tahay obin inana furan tahay. ka hadlay nabad ama Soomaaliya sideed wax bay ku faantaa? hadda ma tirin karo ay ka mid yihiin maydiga, badda, beeraha, xoolaha, sideedaba meelahan waa laga helaa. waxaa la ogyahay soonaha aan joogno oo degmadan cawle la isku odhan jiray 24 saac inay maraaniin 100 waxaa maamulayay maasuucna looga dhigay oo maahiro maxamed muuse murtida ku dheer omari weyriyo kumeera iyo goor mugdiya dowladda Puntland ayaa iyaguna mikrofoonka codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey, waxayna ku ammaaneen mas-uulka shirkaddan cusub ka hirgeliya degmada Bareda ka soo xirooday wasaaradda ganacsiga hadda ku soo biiray oo waliba gobolka la oran karo waa ugu firfircoon yahay. hadda waa gobolka Gardafu, waa ku mahadsan tihiin baan leenahay. waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Gardafu oo uga mahad celiyey anoo ka faa'iidaysanaya xafladdan sharafta iyo qiimaha badan in maanta Soomaaliya Puntland waxa joogta isku tasho bay loo dhigay. si walba si kasta oo ahaataba, shirkaddan cusub ee laga hirgeliyey degmada Bareda ee gobolka Gardafu ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Bareda waxay si wada jir ay u soo dhaweeyeen iyadoo wax been ka bedeli doonta korontay. gacashe karuur karuubooda telefishinka dowladda Puntland.